xarunta daryeelka caruurta Soomaaliyeed oo wax lagu baro ku dhawaad 500 oo caruur ah oo isugu jira caruurta derbijiifka kuwa agoonta iyo caruurta ay waalidiintooda saboolka yihiin oo ay muddo 8 bilood ah wax barayeen macallimiin iyo dhalinyaro isxilqaantay ayaa waxa kormeer ay ugu kuura galayeen xaaladda caruurta agoonta ku tagay mas'uuliyiinta maamul goboleedka Hiiraan aan Midland State agaasimo ku-xigeenka xarunta daryeelka caruurta Soomaaliyeed Axmed Cabdullaahi Samow ayaa waxa uu ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda caruurta halkaasi wax lagu baro isagoona codsaday in laga gacansiiyo sidii ay u sii wadi lahaayeen waxbarashada lacag la'aanta ah ee caruurta Soomaaliyeed wax la cuno ilaah baa loo qabaa laakiin qofka haddii aanan wuxuu ah xagga cilmiga laga dhisin waxaa suuragala waa jiilkii dalkan lahaa mustaqbalkooda ahaa waxaa loo baahan yahay inay dad xisaabtami kara wax qori kara wax akhrin kara noqdaan taasaan ugu dhalisay inaan wuxuu ah xaruntan furno waxaan ka shaqaynaynay muddo 8 bilood ah caruurtii darbijiifka ahayd waysay waalid daryeela daroogada isticmaali jirtay maanta waxaa idinka ilaahay ku suuragalay inay noqdaan caruur tayo leh wax akhrin karta waa soo dhadhaweynay 700 waxaan jecel nahay haddii aan helno shaqsiyaad muwaadiniin ah sida idinkoo kale inaan inta dhiman ilaahay idinkii ay dhammaystirmi doonaan maantana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay anoo ku hadlaya magaca maamulka hay-adda kana mid ah mas-uuliyiinta hay-adda inaad wuxuu ahaana soo booqataan madaxweynaha maamul goboleedka Hiiraan aan Midland State Cabdulqaadir Aadan iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ugu baaqeen hay-adaha samafalka jaaliyadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay soo taakuleeyaan caruurta agoonta ee Soomaaliyeed Cabdi Shabshabe waa ninkii shaqadii ugu horreysay ka bilaabay arday Soomaali ah oo magaalada laga dhaxafduuray magaalada Muqdisho wixii kiciyey shaqadii ugu horreysay uu bilaabo in ardaygaas gacanta uu ku soo dhigo ayay ahayd wuuna ku guulaystay meel fiican buu ka gaaray maantana waa arkaysa madaxweynaha dalka shaqadiisana wuxuu ka bilaabay ardaygaan la mid xanuunkii wuu la taabtay waxaana shaqadii ugu horreysay aan qabadhan anigii dowladdeeda waxay maqatay balad waxba idii meeli karno laakiin wixii gargaar ah bal maanta gacanteena horta aan ku hayno dhowrkiisa briisa aan hay-ad ugu soo talagalnay inaan bataqaana ciyaalka yararka ku caawino waa inoo diyaar laakiin waxaan ilaahay ka rajaynaa inaan magacan meel weyn geyno anigii dowladdeydaba gobollada ku baahayno adduweynaha ku baahayno aan ka dhigno arrintan inaysan ahayn arrin national arrin international inaan ka dhigno taas aniga ugu ballanaa magaca ciyaalkan inaan qaado ciyaalkan waxay la mid yihiin ciyaalkaygii ciyaalkii qarankana waaye waxaan leenahay waxaan qayladhaan u gudbinaynaa war hay-adaha samafalka bixinaya marka hore waa inay ka bilaabaan ilmaha waxbaranaya waa inay ka bilaabaan ilmaha agoonta waa inay ka bilaabaan meelaha xarumada orfanaha lagu hayo maanta waxaan keenay meeshan oo maaragtay dowladdu aan annagu haddii isxilqaanay markii mataqaana hay-adda ay noo sheegtay xoogaa dowladdu oo mataqaana annagu aan keenay oo ugu deeqnay ardaydan mataqaana meesha wax ka barata marka sidaas awgeed waana guddoonsiin doonaa kan jaraa'id uu qabtay mid ka tirsan
مملكة هيران ميدلاند ستيد اي مدوين كي دنبا كسوغنا قدهان مغالا ذا بلدوين عروتو قبل كهيران اي سيغا لغو مغعابو آذن اللول عبدي ايا وعاو الشيغين ما ملكو ذا هاتن وعي كان بيا وكوال غالي دونو قدهان مغالا ذا بلدوين عروتو قبل كهيران ما ملكو ذا نوي هاي من لابدي سانا وقدن بيا شقين اي انكستو ما ملكان لغوون كي مغالا ذا نيروبي دالكاسي كينيا مسؤول كان يا وحوشي إن أي صندوق لدكم الجارك حق أولهين إن أي ماملوس من جبل كيران ويجايهن إن أي مركز صوت دورتان شعب كودكان جبل كيران إيكو كود ترسان مامل كاني إيران من لاستيد إيكو كوبان صدع يتوان بيل إيكو دجا جبل كيران مسؤول كان يا وحوشي إن دوان مدعوينا مامل كيران من لاستيد وسو جاري دونو جدان مجال ذا بلدين عروتو جبل كيران inkastoo aan la ogeyn waxa uu soo kordhin doono maamulkani la magacbahay Hiiraan Midland State ee isaga ku cusub dhagaha shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Baladweyne kulsii horeysay ayaa ahayd maamulka Doocada Shabeelle ee isaga gabi ahaanba diiday in wax maamul ah loo sameeyo gobolka Hiiraan xilli wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dawladda ku meel gaarka ay ku sugnayeen gudaha magaalada Baladweyne kuwaas oo ugu dambeeyay ku guul dareystay inay ku dhawaaqaan maamulka gobolka Hiiraan kadib markii uu culays uu kaga yimaaday dhinaca maamulka Doocada Shabeelle oo haatan wada hadal lagu soconay dawladda ku meel gaarka maamulka Doocada Shabeelle ay ku leeyihiin dhinaca magaalada Muqdisho si kastaba ahate maamulkani cusub la magacbay Hiiraan Midland State ayaa isaga sheegay inay wada hadal ku raadinayaan wax walba ee shacabka Soomaaliyeed ay ka shaqeyn doonaan danahooda oo hal wasiir uu yahay inta kale ayeen golaha guurtiga labada kale ay golaha qol kasta golaha guurtiga dareemaysa in qabiilkii badnaa in qabiilkii yaraa ilaa one man four laga gaaro in la yiri laba kala badno inaan nabadii aan wajahno ay Doocada Shabeelle gaashaan ku dhuftay inaysan jirin dad kale maamul kale isan gobolka Hiiraan aysan waxba ka qaban karin halkee bay idinka ciidankeena joogaa waa joognaa dagaalna sideedaba annaga dastuurka noo qoran dagaal baa ku jirro isdifaac ala nafsi isagoo sheegay in shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Hiiraan xaq ay u leeyihiin in ay iga soo doortaan Cismaan Aadan Cariis TV-ga caalamiga Somali Journal Baladweyne. دوحة شبل واحد شيء يسمى حكم الجرام وضوحة شبل دوحة توي ورد أو صبي ديال جروبي إن
soomaalida degmada Baladweyne hantidan ay ka dhacaan kulli lahay laayaan ragaas ayaga cagajo waa naqaana asagaa kulkiisii hore shabaab ka soo jeeday asagii cabdibtaxna shabaab ay ka soo jeedeen dadkii ka soo bixiyaa maqaanba dadkii keenayaa maqaanba dad u arxamaya maaha dadka soomaaliyeed ee degmada Baladweyne ku nool. ugu dambeyntii mudanayaashani ka tirsan baarlamaanka kumeelgaarka ee soomaaliya kana soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka codsadeen madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed in sida ugu dhaqsiyaha badan uu sameeyo maamul gobolka Hiiraan oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamo Itoobiya ka tirsan. maamulka dooxada Shabeelle ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ay kaga hadleen dagaalkii maalinimadii shalay ay ka dhacay magaaladaasi. haddaba kulankaasi waxaa inooga qayb galay wariyaheena Al Cabdaala oo goobjoog ka ahaa oo warbixintani eegaya. maalintii shalay ee dagaal ee ka culus uu ka dhacay xaafadda Rabadeed ee galmeedka degmada Baladweyne kaas oo u dhaxeeyay ciidamada dooxada Shabeelle iyo maleeshiya taagan dowladda kumeelgaarka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay dagaaladaasi waxaa ka hadlay maamulka dooxada Shabeelle ee gobolka Hiiraan siyaasiyaha xilka madaxweynaha dooxada Shabeelle Isaan Cali Cabdi oo shir jaraa'id ka qabtay xafiiskiisa magaalada Baladweyne ayaa waxa uu maanta ka warbixiyay dagaalka shalay ku dhex maray iyada iyo weliba ciidamo taabacsana asagoo la sheegay dowladda kumeelgaarka Soomaaliya waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay ka tirsanaayeen oo shabaab isagoo la beeniyo hadalla kasoo yeeray xildhibaanada dowladda kumeelgaarka Soomaaliya oo ku aadanaya in ciidamadaasi ay dowladda ay ka mid yihiin. isagoo Cali Cabdi mar la weydiiyey su-aal ee dadka xildhibaanada dowladda kumeelgaarka Soomaaliya oo sheegaya in dhac iyo boob ay halkaasi ka geysteen isla markaana dad badan ay halkaasi ku casuugaan ayaa waxa uu mar kale ku jawaabay. ciidamada ashaab haddii noqon ma aqaana ciidamadii ashaab sharci la dagaalamay haddii noqonayaan ciidamada dowladda federaalka meheeraasa sheegi doono laakiin aniga ciidamada dowladda federaalka ilaa lama ogsoonin lamana dagaalamin kumalama dagaalamin lama doono maxaa yeele waa ciidamada dowladda federaalka ed weeye haddii jiraanba haddana ma jiraana kuliga magaalada dowlada wax ka jiro ma jiraan waxaa ku cadaynaya dagaal hadda meesha ku dhaco shacabka waa gaaray aadan muhimmaadin waana ku soo qaan dagaalka. gabagabadii ayaa tiray saxafiyaha waxa uu Isaaq Cali Cabdi uu geeyey goobaha shalay dagaalada Badhane ay ka dhaceen isagoona shaaca ka qaaday goobahaasi wax burburaysan ka dhacay isla markaana ciidamadooda wax dhaha aysan halkaasi ka geysan waxaana wariyaasha halkaasi oo kula hadlay uu sheegay in wax halkaasi dhacitaan aysan ka jirin isla markaana hadallada xildhibaanada ay buunbuunayaan ay ka fiirsadaan sida uu hadalka u dhigay. qaar ka mid ah ganacsatada suuqa horwe ee xaafadda horwadaaga galbeedka degmada Baladweyne oo aan halkaasi kula hadalnay ayaa waxa ay sharaxayaan xaafaddaasi iyo waxyaabihii ka dhacay iyo weliba in ciidamada dooxada Shabeelle halkaasi ay dhac ka geystay. in maayo dhib laga wayna mahayo haddii hantii waxay tahay oo jirin baa dad badan baa ku ba'ay meeshaan ku dhintay hantina kolba waxba iska dhici karaan laakiin shaqsiyan ama inta badan annaga suuqan horwaay ama meesha la yiraa ciishan boroboro annaga kolaba rabbiga si kastaba ha ahaatee shirka daraa'ida Isaaq Cali Cabdi saaliya xilka madaxweynaha dooxada Shabeelle ayaa waxay ku soo beenayaa xilli qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda kumeelgaarka oo wareysiisiiyo qaar ka mid ah warbaahinta sida xildhibaan Cumar Dheer oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sheegay in dooxada Shabeelle ay ku duushay beer ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan isla markaana xasuuq baan halkaasi ay ka geysteen isku soo wada duuba maalintii shalay eeday ee markii dagaal aad u culus uu ka dhacay xaafadda horwadaaga galbeedka degmada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Al Cabdaala, Royal TV, Baladweyne.